dadka ku dhaqan xaafada garsoor ee magaalada kalkacayo ayaa cabasho baan ka muujiyay biyo la'aan iyo cunto yari soo wajahday faafinta warkaasi waxa magaalada kalkacayo nooga soo diray wariyahayaga abdullahi yare inta badan dadkani waxay ku dhaqan yihiin xaafada garsoor laanta koowaad iyo laanta labaad waxaana ka mid ah dad uu saameyn ku yeeshay dagaal dhawaan ka dhacay kalkacayo dhexmari puntland iyo galmudug haddaba waa kan iyagoo ka hadlaya sida ay u nool yihiin aniga waxaa la yidhaahdaa abshir aadan bootaan odayaasha garsoor baan ka mid ahay oo guddiyaasha iyo waxgaradka ah oo jooga dadkaas dayacan wax hoygoodu wax kasta ha ahaado laakiin wax dab la saaro ma leh reerba reer buu ku dul nool yahay reerkii qada haystay reer kalaa saaran ariga markaan runta inii sheegno reer qashinka ee raashin bannaanka ku daadiya yaa dadku ku qabsadaa waxaanu leenahay ha laga soo gaaro hay-adaha maxawiga waxaan leenahay ka soo gaara waxa weeye dadku waa dad masaakiina waa sii qaxnaa waa soo qaxnaa dad waxaa jira inta qaxay wax ay ku soo ceshadaan waayey ilmihii ardada ahaa oo awalba sabuurillaahi loogu dhigaayey haddana inta carareen oo lugeeyeen oo qaxeen waxay baabuur ku raaceen intay waayeen waxay hadda ku soo noqdaan la'yihiin inna la soo gaaro dadkana wax loo qabto ardada wax loo qabto hooyooyinka wax loo qabto annaga dowladdayada hana soo gaadho billaan hana soo gaadho hana soo gaadho nin cadaaladan ahaynoo meel gelahayo meel kala baxahayo maaragta adduunka aan garanayn waa dhibaato inuu maaragta gacanta wax ugu qabto walaalayaalo waxaan sheegaynaa ilaahay baana og been inaanaan sheegayn waqtigii ilaahay baanu qabnaa wax alla waxa jooga magaalada xaafaddaas garsoor rag iyo dumar duq iyo waayeel caruur wax walbaaba inay dhibaataysan yihiin wixii carareen wax lagu soo celiya lalaaya waxaanu codsanaynaa marka ilaahay baa abaarta iyo colka naga reebi kare waxaanu codsanaynaa adduunweynaha ka codsanaynaa inna wax nalala soo gaaraa maanta waa daayacannahay laakiin waxaanu doonaynaa codsiga maanta aanu codsanayna waa baahidana haysa walgaya maanaan codsan cuduro nooma ilaanin maanta marka codsiga baahidana haysa baa noo keentay adduunweynaha waxaan ka codsanaynaa oo waxaan hay-adaha ka codsanaynaa oo waxaan ka codsanaynaa puntland ka codsanaynaa hay-adda puntland horta bal garsoor indheheeda inay ku soo aragtaa guddoomiyaha xaafadda garsoor ee magaalada kalkacayo axmed ayaa isagu halkaasi hadlaya sida ay u nool yihiin waxaan leeyahay hay-adaha dowliga hay-adaha maxalliga dhammaan deeqbixiyaasha in xaafaddaas wixii loo qaban karo loo qabto in waxaan aad iyo aad ugu codsanayaa dowladdeenna maamulka gobolka maamulka degmada golaha deegaanka dhammaan xaafadda in sarvey lagu soo sameeyo la soo eego dhibaatooyinka ka muuqda dadka dhibaataysan oo gaajada beerka dhulka ku haya oo dowladdu ku daawanayso oo aan loo isu kala bixinayn in loo yimaado in la arko xaqiiqda in la ogaado ma doonayna dadku bannaanka inay u baxaan oo qaxootiyaasha iyo bannaanadaas iyo la dadkii la dhoobo ooli halkaas geedaha hoosta wax laydinku siinaya ay buulo laga dhista arrimahaas waan diidaynaa waan ka soo horjeednaa ma ogelin waxaan doonaynaa dowladda iyo gobolka iyo kulli in xaqiiqda lasoo ogaado dad waxaa jira haddeer si gaara dhibaato u saamaysay oo ay ka mid yihiin laanta koowaad iyo laanta labaad oo hadda barakaca labaad dib inay u barakacaan hadda ay diyaar u yihiin oo alaabtooda u xilxilan yihiin oo meel ay aadaan aysan garanayn oo waxaan leeyahay marka cid kale aysan jirin waxaan kaloo doonayaa halkaana inaan uga faa'iidaysto ilaahay waxaan ka baryayaa nabad baan ka baryayaa waxaan kaloo ilaahay ka baryayaa colaadda inuu naga saaro cabdullaahi yare tv ga idaacadda caalamiga s b c magaalada kalkacayo